dumis baa laga qoray baan ku hore marka meesha ayaan darar badan ba taala ma aha xukuumadii koowaad la galo hore uu ogeydeen in Hargeysa ay kaga hortagtay xaleeya xeerar dhan oo geediyo ho guuraya oo la soo cusureeyay hore burca looga hortagay ma aha markii koowaad kula waxaan wanaagsan akhirtana daawanaysaa ay ku soo dhawaada barnaamijka matalaad oo toddobaadkan uu marti ku yahay Axmed Cali Faxle oo ah gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saaxil sidoo kale Axmed waa odayaasha muxtaramka ee magaalada Berbera Axmed sharaf ay noo tahay inaad maanta barnaamijka marti noogu tahay waqtigaagana aad nasiiso soo dhaw waa soo dhawahay aad baan idinku mahadcelinayaa telefishinka CBA aad baan u dhawahay أحمد والله صنعت مركلة المجال دي بربرات كتمي بل حالة جود قبل كساح دي كراحان المجال دي بربرة بالنغور بسم الله الرحمن الرحيم الرياض مجال ده بربرة حالة دي ذو مقروح بطنا ومجاله يعني كا حرون قول وضعي نقطي ومال هدي بحكم يلا يسوق قول وضعي وبل يسوق دولة دي يو مشا أرنكيدو مقروح بطنا لو ميلود با مقالة دا إيل أو أحوال لقالا أو ميلي وحوية انت كده بربرا السومالي اللان أو دمي داعي استعماشو ميدو حكال سود ديگا يميدو فوفتاقا يميد هدية بحكم ايو ان وشحاتاقا دي كده سومالي اللان با لهو سومالي اللان با جيلي شرتي halka kalena waxa weeyaan waa dawladdu ee hoose oo dawladdu hooseena deeyara shaqala jooga already meshii waa meel la isu dawladeeyay intii ay shirkadan la wareegtay DB wall la yiraahdo ay la wareegtay dekada Berberena yaaniga waxyaalo badan ba ka soo baxay waxaad oran kartaa maamulkii degmada iyo gobolka iyo shirkadii waxbay kale iibsadeen aniga shaqaalihii Somaliland ee meesha u shaqaytigaayay haday murqmaal tahay ee haday shaqaalihii kale caadiga ahaa ee dekedda tahay aniga waxa weeyaan waa lagu tumanaya maamuladan meesha joogara waxa u baahan anagu u aragnaa de inay yiraahdeen in haday xukumaayo waxbaynu kale iibsanaynaay waraaqda soo qortaana anaga in waa fulinayna idina waxaa ohinta shaqaalayaha iyo hadii xukumaaya dadka danyarta ah ee eegina xaqiiqda hawso jaleecina marka wallahi Ibraahimow ayaan darar badan ba ku duugan meesha dekeda magaalada Berbera imaka shalayto waxa la xirxiray niman muruqmaala oo u fooftaga dekeda ayaa la qabqabtay dhowr iyo afartan bay ahaayeen wixii markaa dawaarkiisiin in gowarad oo baacsanaysa gowaradii bliisku oo baacsanaya oo garan waa dhixiriyeenayo idinkii arkay marka maxaa Axmed waxaa loo xiray ujeedadu maxay tahay waxa loo xiray maxaa dakada ka soo duursan ma galeysaan ayaa loo xiray waa murugmaalkii awl bagali jiray marka dakadii ma galeysaan waa la qabqabtay toos baa gudida nabadgelyo loo horgeeyay toos baa loo xukumay jeelka weyn baa lagu qoray waa la xukumayba dhiteeshin waxa weeyaan waxaan maqli jiray berigii dowladdii maxamed siyaab baxeedmaxaaloogadhigaymaxkamad waa lama marinte qofka waxaa la eedeeyaa marka biliis lasoo xiday ee xeer ilaalinsoo dhee ee eed la keeno wax eedahoo lagu xiday ma jirtay gudida nabadgelyada ka shaqaysa gobolka oo dadka xukunta imika alaanka gudoomiyaha nabadgelyada xukunta meel ay gudoomiyaha nabadgelyada ku xukunta ma jiraan Soomaaliland way ka wada tirsan way sawirkii gudoomiyaha nabadgelyada uu wada jiraa laakiin meel ay xukunta Berbera mooyaan ma jirto ayaa halkaa waxa ku jirtay waa la isku dawladeynaya sidee la isku dawladeynaya marka waa la isku dawladeeyaa shaarkii dawladda la isku xiranayaayo oo la isku xiranaya imka wariyihii duubay in cabashada dadka murqmaalka ah ee masaakiinta iyo kuwa kale oo cabanayay wariyayaashii duubay oo xiray waa la xiray Cabdirasaaq Qaasin waxa lay sheegay in la xiray oo u xiran yahay wax kalena kuma xidhnay maxaad u duubaysaa
cabashada ay ku xireen waxa dadka cabanaya u duubaysa waxa kamaradaada u geeynaya waa inta waxa lagu maqalaa in dadka marqabaalka ay la doon jiray faracda tan khaldaneen in si hore laga duwayo inta meel hoolo kala la isku geeyay dadka dhexdeeda maalinta ay ku jirayaan oo marba in la soo saaray sidii ka dagu xamaashana kale marka waxa ka jiraa hool baa lagu xareynaya marba in baa la soo daaya niman la yiraahdo security oo dekedda jooga oo ay dekeddu sameysatay oo security la yiraahdo waa meel ku hor jooga marba in baa la soo daynaya qaar baa gobolku ugu dhacaayo marka gobolku dhacan la yiraahdo iska taga iyagoo aan shaqo tagin shaqeynba iyagoo aan fuuf tagin halkii sidii ugu xareysan yihiin la yiraahdo iska taga hawsiisa kugu jira hawsiisa kugu jira waa ayaa darooyinka ka jira magaalada berber ka dhacaya ee aan madaxdii ka ulinin magaaladu rubar saab deeb male gobolku bar saab male had ugu jeeda bar saab male soo bar saab male bar saab male waxa laali wax doonaa buu fulinaya cid baa xukumeysa cid baa xusuusa waraaqdu doonaa buu qoray imka dilana waraaq qoray qoraya saab male nanaana qol lahayn oo halka farmasi ku haysa jiray oo carruurta buuriyada ka goyn jiray baa u bar saab magaalada kiniinka kale koriya ay yimid jiray ayaa halkan ayaa magaalada u bar saaba qof kasta oo nolosha xubin soo maray axmedow oo de qofna kuma dhan halka uu gaaray taas waa shakhsiyadiisa laakiin sabra saab waxaan ognahay anagu inuu joogo magaalada berbera uuna ku magacaaban yahay axmed xaashan la yiraahdo maxaa isu diitinaysa waa istiitiin maayo oo ku magacaaban yahay laakiin awood male laba xamaal oo ishaya isma uba garbaqi karo ma hadli karo waxaa la yiraahda fuli buu fulinayaa qalinkiisa dabada la hayaa haddii qofka qalinkiisa dabada la qabtana rajo ma leh oo aanu awood iyo kalsooni uu leeyahay ku meel marin dadka reer berbera waxaa sheegtay in labada goobood ay u shaqo tagaan badan dadka ugu badani magaaladana badanka waxaa la sheegaa in magaalo aanay dadku hadlin maxaa u sababa dadka waxaa soo dhibaata hadday jiraan aad sheegaysaa inay soo bandhigi waayeen amba dadka ay la wadaagi waayeen wallaahi magaaladu diyo dadku u baqanaya waxaa laga baqaya marka dadku u baqanaya waa la xidhaya soo kan wariyihii kamarada sitay ee inanka caban iyo duubay la xidhayo wariyayaashoodu imika ma hadlaan haddaan imika yidhahda aniga iga duuba anuu lacag sitaa yidhahda war lacagtan qaatoo iga duuba iga duubi maayaan wariyaasha berbera waxa dowladdu ogoshahay iyo waxa maayarku ogol yahay iyo waxa barisaabku ogol yahay iyo waxa dekeddu ogoshahay unbay sheegaan marka dadka ay ka baqayaan intaasoo cabsi waxaa soo cabsi waa la xidhayaa waa la xidhayaa oo kaa xidhan bade cabdiqaasim cabdirsaaq qaasim awooda iyo fulinaya marka dadka ayaa xidhaya awooda waxa fulinaya dowladda hoose iyo barisaabka imika amar barisaab iyo maayar buu ku xidhan yahay marka dembigu galay maxay tahay dembigu galay dee waxa weeyaan inama cabanaya baa duubta iyo gaadhigii eryanayay maxaad u duubtay ayaan darhayadayada iyo ceeba ayaga maxaad u duubaysaa wariyuhuna wax kaleba kama shaqeeya huriyo qodka dowladdu ka shaqeeya iyo huriyo qodka dadka kale ayuu eegtaa wax kaleba kama shaqeeyo shaqadiisuba waxaa haddaad tihiin xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka saaxil eedda badanka laydin jeeday waxaa ka mid a inaydan ka hadal dhibaatooyinka ka jira magaalada berbera taa bedelkeedana aad idinku qudhiino jeebka u gasheen dowladda hoose iyo arrimaha ku milanteen ma jirto taasidifaacsantaas aniga horta dee taasi magaalada gobolka horta xisbiga mucaaradka wadan wuxuu leeyahay gudoomiye ku-xigeen xogaye gudoomiye dhallinyaro intaba waanu leenahay intuba way hadlaanoo anaa ugu liito bil kasta laba goor baan hadlaa ama saddex goor marka waxa weeyaan bableeshinkii bulshadii dhibtani haysatay caban lahayd ayaa meesha ka maqan caban lahayd ee ka caban lahayd waxuu qofku isagoo dhibban ayaanu hadli karayn oo baqanaya oo la isleeyay oo lagu xidhaya dadkiina xarig buu ka baqanaya magaaladuna waa magaalo kulul oo aan la cimilo ahayn dee magaaladan aad joogtaan iyo gobollada kale aan la cimilo ahayn qofka saacad la xidhaa uu diiqadoonaya taasaa keenaysa inay sabab inay cabsoodaan oo ka baqaan
واحد شري شركة ليرة ريان أو إنن رير بور ما إلا ده هيد وان وربعين تكاد شيء عبر شموش شيء شكتي إن ما يركب بربرة ودي بتو ينو كيسي ونو دي دي هاي إن دكده ببركة شغيسته فالأحمد هو أرنتها إنن تحسي محاد كوكت أرنتها إن حقا قال بورا أبانو أرنتها إنن تاو حلو سمي عنصرية رب عبالو سمي حويان شركة الريال وحكيها شيء وأي كونترات كقاعدة في شركة الريال دي بي وول بس اسبايل هاي بس اسكاس شغالها أي قاعدة أو إجراء بس اسكاس شركة داسي شركة داسي كمبيري قاعدة دي بي وول هذا دكت دلوري أي كونترات كقاعدة شيء ويوش شقيني شيء مدير بيوش شقيني شيء شركة دا ده كونترات دا عالم كوي قالان أو ولا قال marka uu kontraadku ka dhamaadana ama waa loo jiriiriyaa ama tartan baa la galay oo tartan baa laga heela in meelaynu maqalay oo la yiri tartan baa laga helay oo idinka waa idinka guuleysto shirkada kale ku guuleysatay ma jirto totally xildhibaanadii ugu waaweynaa berbera oo qaar hore iyo qaar kamiba ay ku jiraan kuwii hore iyo kuwa dambe ay ku jiraan ganacsatadii ugu waaweynayd maxaan ku dhahdaayay gudoomiyeyaashii baananka yacniga ayaa duulara caadiya ku soo qaaday shirkad bay samaysteen shirkadaasay yidhaahdeen shirkad iskaashato la yidhaahdo akram ayaanu samaysanay iyaduun baana gelaysaa lana la tartami maayo waa wax dunida كم نوع شركة دي دي بي والله وطن كل هذه وحبلك اللي يبشري شركة دي دي بي والله ده أمر كودي بيفرنيسه كي أي يقول عاية يفرنيسه مركا وحويان دي أيان دروي كتشري بي كم يتعي مقالة يعني أنت هوا حويان وحنا ركا أي خك هاد لا يش هلا يتو ولا ها أنت هنا نقول إن أحمد وين نوان كا أيه تتكا هذلي إن ولا عنصري دي باتري يعني أنت هكنا استطاع sidoo loo cunsuriyay markaa hadii la yiri 7 sanoad ay ka shaqeysanaysay oo shirkada contract loo shaqeynaysay contract gaba dhamaaday shirkada kala shirkada akram oo iskaashataha ku soo biirto halka dhex tartarto dad oo taa guuleysatay sidoo loo cunsuriyay markaa ee lama oran ha tartanto lama oran ha tartanto waxa la yiri anagu aan ku maamulno ee kale nagu soo biir anaga naga midno hadii la yiraahdo aanu kula tartanno waa ka ay diyaar ka u tahay أدون يسوي لا تهاي هلا يلا ترتمو هلا يقبل هلا لكن ولا ديري تاسو حي هلا قلت ترتمو نقول ترتمو ميس هلا كنا نقول ترتمو ميس ليس النمبر بريد يلا تها إن تضبط السنوات شقين يسوي الشركة دا عالم جاو شقين يسوي ليس إن كي هولا هجوري كي جناح سيجي كي يعني كا أنتي بروسيس كي دولة ديت بحيستا وحلا يدي إن waxaa soo dhaw waxa ka awood weyn liisanka uu maayir ku bixiyo marka liisankii maayir ka maadaama aanad haysanin tii ordnay marka shirkadii oo uu maayir kuna sheerka ugu badan leeyahay di ninka fulinaya waa maayirkii degmada degmada berbera shirkadu ma kama akrab kan ba shirkad akrab la yiraahdo oo uu maayirku ka mid yahay oo gudoom yacni waa la isiran taa waxa laga galay uquuba dhab ah marka ina meel isu sheegay soo baad garanay mana aha markii koobaad ee weerarka lagu soo qaado ilaa 7 sanadood mar shicib ku soo qaado yiraahdaan basaska hadaanad wax naga siinin waanu ma shaqeysanaysid oo basas loogu daro oo loogu daro yacniga iyadoo reer dibal digsanayo oo ay basas ugu daraa oo haddana yacniga dowladda maayirku laba goor oo hore ayuu taarget reeyay mar saddex goor oo hore ayaan anigu goobjooga mar odayaal baabur ka yimi hargeysa ka yimi berbere la isugu yimi waraaqo loo qoray DB wall markii u dambeysay xafiiska maayarka ayaanu isugu tagnay anaga konton qof ah ayaanu isugu tagnay maayarku isaga oo fulinaya awoodda nimankan oo uu ka mid yahay wuxuu yidhi anigu sharci waxaan u hayaa shirkadda
iskaashato da akrab la yiraado aya sharci ku haya adiga sharci kuma hayo shirkada shaqeynaysay wali contract ka dhamaanin waxa weeyaan imka muddo imka 6 bilood 7 bilood meelaha ka hor goobjog baahay goobjog baan hawo fadhi inantii markay gar naqsatay ee ay soo daadisay miiska ku soo daadisay waraaqihii uu qoray ee horadii bii wuu lagu qoray ee waxa labada goor ee marna sharciigu u heeliyay marna in labada goor sharciigu u heeliyay waraaqihii uu qoray markuu miiska ku soo daadiyay wad xirantii buu kaliyeed baxdu waraaq buu jiray maayir hornaya waad xirantii buu askari uu xirantay intaas laba xil dhiban oo ilaahay khair badan ha siiye golihiisa deegaanka kamida oo midna la yiraahdo Cali Cabdi Dheere midna la yiraahdo محمد حاجي محمود ايا يريل كنتن قف بينو نهو انو قراي نغو جيرتو انو تا لخيرم هاي ولا انا لخيرين او كو دارتو يري خيل لخيرم هاي وا ماركاي غر نقستاي وراقي ميس كو سو داديساي توبري هور قراي اي تي عمركي دمب قراي اي او وراقي ميس كا دغاي اي غر نقستاي انو تاس و خول خيرا ماركا يو قراي ماركا وراقها اي لا بي بي وول ان لغا ولا لا يما ما غالي كرتو ها اسغا اي بدا صاحب كو اي كو سخيخاي لا يما ما غالي كرتو iyada kontraktiga uu shaqeynayo iyada kontraktiga uu shaqeynayo lama gali karto shirkadaas ma shaqeynayso markay soo bandhigtay uu leeyahay la xiro markii ay waraaqihii keentay lahayd waraaqaha ma qorto taa ma qorto taa ma qorto wuxuu la xiraa waxaan arkay isagoo qolay maalin lamaan hadlin maayirku isagoo qolay maalin lamaan hadlin uu la hadlay uu la hadlo aniga goob joog ahayn oo togno waa buuxi gaar waxaan arkay kaar kale oo laha toddoba sanood bay maalaysay hadii wax waayo toddoba sanood lagu lama hadlin waa lala hadlo saddex koor baa la weeraray oo baawar dowladeed lagu weeraray iyo baayar iyo baawar gudoomiyenimo magaalada intii ugu sareysay baa ayaana wadata shirkadda niman ganacsato iyo sidoo kale odayaal iyo u badnaa oo shalayda inanta u jawaabay inanta shirkad Riyan leh oo Reba Bra iyaga hadalkooda waxa sheegay in muddo 7 sano ay ka dhul sugayeen ee contract-kaas uu socday iyagoo dadkii deegaanka aanay faragelinin sugayeen inta contract dhamaanayo imkana ay doonayaan inay la tartamaan doodada noocaas ah Axmed iyaga maxaa meel xaq u lahayn way fiican tahay adaro aad bay wareegsatay laakiin waxaan ku oray horta toddoba sanoodood ka taasa laga taagnaa ninka kula toddoba sanoodood ayaan ciid la hadlin toddobaadba halkaas laga taagnaa waniga kuuri marna shicib baa weeraray oo lahaa hadaydan basaska wax naga siinin ma galeysaan oo loogu daraayo maalmo mid lagu daraayo maalmo balbal lagu daraayo maalmo bisrax lagu daraay way maamul ahaan waniga kula laba goor hore la weeraro labada sharciiga ka heeliyay sharci ay haysteen ayaa u heeliyay markii saddexaad ee u dambeeyay oo imka 7 bilood laga joogo xilliyadan ka sheekeynayo hore waxa weeyaan shan sano maayirnimadiisii hore ayaa qaar ka mid ah Soomaad garanay xilligan imka u dambeeyay wax ayaa la sameeyay shirkadan la yiraahdo Akram may samaysayn hore uma samaysayn markii talaabo ee sharcigu mar walba ka heeliyay baa la yiri aynu shirkad sameeyno markaas ay shirkadan la sameeyay shirkadan ka bilaabay raado waxaan arkay nin aanu ilmaadeernahay oo la yiraahdo Ibrahim dhagac armo oo shalay li soo kiciyay Ibrahim maal dhawayd baan lagu macaaneeyay oo la yiri kamid noqo shirkadan isku reerka kaalay oo kamid noqo wixii hadlay deed shaqaalihii dawladda hoose ahaayay marka laga reebay Ibrahim dhag carmo oo isba dawladda hoosa shalay baa lagu daray oo la yiri war maxaynu yeelaa war bal midaynu ku macaaneyno aanu ku darro shalay lagu macaaneeyay marka waxaan leeyahay Ibrahim oo shalayta lagu macaaneeyay dulmiga uu ka horeeyay dulmiga laba taageere ha taageen dulmiga iska ka gabo intaad ka gaban karto way dadka reebe bara markay hadlaan badhil soo badhigaro kale waxa sheegaa in loogu hanjabay in maqad sheegtay in xariig laga tago meelaha ka shaqeeyaan oo kale maamulka dowladda hoos kale loogu hanjabo qofkii aan shaqeynina qofka ehelkiisa
ayaa shaqeeyo kale in shaqada laga eriyo ama la dhibaatooyo kale ma jirtaa arintaas ah ha way jirtaa way jirtaayo qarba boor la dhigay boorkii sawirkiisa weyn oo boorada ka dalay dhigay oo mukhalisiinahay oo dekedda ka shaqeynayay oo markay hadleed boorkii boor lagu xiray oo leeyahay sawirka ninka lama soo geli karo macnaheedu waxa weeyaan xaqii cuntada laga mariyo ka shaqeeya wala iriya ka inaanu shaqeeyo aabaha inaanu shaqeeyo aabaha buu hadlo inankii loo soo iriya wallahi billahi tallahi waniga haadi kugu maray waan soomaaliye dumis baa laga qoray hooyadii baa dumis laga qoray dumis inaan yar oo hadlay ayaa hooyadii laga qoray dumis meheradii ay ku jirtay ku garacsanaysay ayaa laga qoray dumis markaasaa la xiray oo hooyadii aabihii xireen oo sarajooga lagaga saxeexay inaanu dib u hadlin aanu dib u soo hadal qaadin oo aanu dib u jaleecin masaa laga baabiyey dumiskii wallahi wuu ka dhacday berbera wallahi marka yaa san sameynaya marka waxaa sameynaya maamulka dowladda hoose macid kale wax dumi kartaa dumis baa lagaga qoray baan kuuri walidi saad u tiraahdaaba iyadoo hooyada halkaa ku garacsanayso intaasoo sanadooda way ku garacsanaysay way taal markaa meesha ayaan daro badan baa taalla maaha xukuumadii koowaada la galo horaa u ogeydeen in Hargeysa ay kaga hortagtay halleeya reero dhan oo geediyahoo guuraya oo lasoo cunsureediyeeyey lagaga hortagay halleeya oo ay dowladda hoose wax u qabatay horaa burca loogaga hortegay kantaroolada maaha markii koowaad xalka berber haddii uu sida axmed uu kusii socdo oo qofkii hadla la xidhayo kii qof u shaqeynayay qofkii u shaqeynayay xaafadda ka shaqeynayay kaliha la soo riyayo si aan u hadal wuxuu ku dambeynaya xalka berber markaas maxaa wallaahi wuxuu ku dambeynaya ma garanayo dadku waa nooca deemka berber waa nooca waxa weeyaan dadka waxa weeyaan waa lagu kala adkaaday meeshan marka waxa weeyaan qofka marka xagga hunguriga laga marayo waxyaalaha aan sabab ayaan ku leeyahay inaanu qofku baloorkiisa ka hadli karin waxa weeyaan qofka inaanu shaqaale yahay baloorkiisa kama hadli karo laga qaaday oo la cunsuriyeeyey oo laga qaaday kama hadli karo inaan baa u shaqeeyo inankaasa la soo yeriya ama inaan baa u shaqeeyo inantaa la soo yeriya marka waxa weeyaan waxyaalaha dadkii ay afkooda biyo uga buuxaan yacni xaggii hunguriga laga maraya mushkiladda dadka haysataa noocaas maayir ku dhowaan uu hadlay cabashada inantan uu ka hadlay waxa uu sheegay in muddada 7 sano ay ka shaqeynaysay dekedda shirkaddaas dhiibi waa la shaqeynaysay uu meesha ku ilaalinayso 7 sanadood oo yarar buu ku ahaa goob joog baan ahaanu markay odayaashu baraha ka yimaadeenna kii la fadhiyey baan ahaa aanu aloore aanu isugu nimayeen udheelka la yidhaahdo aloore aloore aanu isugu nimay anagoo badan kastoo maalintaa dafiray oo uu yidhi waraaqda ammaan qorin mana ogeyn qaabkaana may ahayna sidaasay ahayd waxa weeyaan de goobjoog baan ahaa waan fadhiyey maalinta dambe odayaashu Hargeysa burcaba ka yimaadeenna goobjoog baan ahaa maalintan u dambeysay aan kulahaal aan ku leeyahay xidha buu yidhi goobjoog baan ahaa intaba goobjoog baan ahaa mar walba odayaashaan la socday marka odayaashan burca ka imanaya inantu waxay xidhoognay reer boor may tahay maxaa odayaashan burca ka keenaya odayaasha burca ka imanaya waxa weeyaan dee inanta waxaa qaba inay yaro reer burca oo dhalinyaraa baa inanta qaba marka waxa weeyaan dee boorami iyo burcaba waa laga imanaya si arrinta loo xaliyo si arrinta bal waxaa jira loo soo ogaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee la doortay ee 13 ka ahaa ee maayirka ka midka ahaa ee isaga dub u doortay iyaga maaye waa dhagxan waxbaba kama hadli karaan haddii maayirka ay iminka ula yimaadaan xataa talo wacan oo gobolka iyo degmada u dan ah hadday ula yimaadaan lugaha intoo la isdhaafsadaa waa la odhanayaa maya arrinkaa kagu jiraan ma garanaysa waayo wuxuu ogyahay halkan warqad baa u taala dee halkanay warqadii u taala aan cidi ridayno oon cidi ka daba hadlay marka xeertu wad striigii dowladda hoose ayaa wasiir halkaa ku sitaa wasiirka arrimaha gudaha halkaa ku sitaa marka xildhibaanadii la doortay waa dhagxan waa quruur xumeysha iska tuban
موشين مكيني كران تل مكيني كران يا وح الصبح قلها لبسوك ويا مكيني كران مع العدو يكمل كمها اللي كران كمها اللي كران العدو ينكر سامي حتكات اللي كري وحيلها السبب هي إنه ما يركض صد الدونا ورقمه حرتو تتريب الله حيري ما إن حلوانة دي أي بلشد دورته وقرور وادك عن ميلسك تعتادن لأنه ديانكم يا كل شيء ديانك وادك عن إسك تعتادن موشين كيري كران تلاحظ تامسين كران ما يركي لقاعد تقول إسلام صدام ورد يا ما يحبك بشرة لأنه حويان وحس بابي الدنيا ده لما أرق قفل الدورتي وسيد الملحوين هالله الدورتي إن أني شكالة أهول لما قعابي وقال إن تسي حرحريقة ويلا هذا إن ما يريك حكين تونا لما ريد كرو سير كاريما هقولها وشكالة ولا ما قعابي وقال إن بالغو ما قعابي وركض يري إن تقري ويعني و و و و تصور تورتكو قاعدة الشهد يعني ماشا إما كدول ما ممكن كل مية يعني حيا لها دي أيان دخاد عاهي هوغان يحوي وسير لما قعابي وقالين لغو ما قعابي أيا حلبال لدورتي كرامة دي كقاعدة عاية وركض بو قري شايف كيسا ميلي الدولة دكاش غيسا مجرتو وحوري ما يريكو حيقين تونا لما دورا كرو حبال لبرهيد كرو إلا أمر دمبي وح الله على يوح كل سببي لما قرنا يو أنا ما يركب البريء كجبيلي بان كو يلعلينا يا عين هو دمين أحمد علي فرينا جو سو قرنا جونات كوريسي جني بال فرين هذا اسم حيت فرين هنترى يا وحوي يا وح لا يا هاي لا يا هاي وأن لا يا هاي خير بالبراء وخير بالبراء سيد بين آدمي جا يسيد قبلك كله حاول أكمل haddu ma yarku deen madax weyn ka noqonaayo wadanka de wax weeyaan de in deen wax la doorto ma aha waa qalad in ma yarun la magacaaba weey oo dawladdu magacaawdaayeen wax la doorto ma waa hagaag dawdiyaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka matalaad oo toddobaadkan imartay noo aha gudoomiye axmed cali faxle waa gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani aan gudoomiye aad iyo aad dad maasantay sad waqtigaaga noo siisay أهلاً أهلاً بكم هاتين أديك إيه سي بي أي باو أهلاً بني ديكم هاد العلنة يا واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عاد كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها